gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa degmada Qayta oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Togdheer kala wareegay deeq xoolo nool ah kuwaasi oo ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Soomaaliland ee ku sugan jiid hore. Deeqdan xoolaha ah oo ka koobnayd 8 neef waxaana ugu horeynba munaasabadii wareejinta deeqdaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qayta oo faahfaahin ka bixiyay deeqdan. Halkan waxaan ku wareejinayaa adhi tiradiisu ay tahay 8 neef. Waxaana ku wareejinayaa barasaaga gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxaanu adhigaa u soo ururinay 4 ciidanka qaranka. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa Ilaahay inuu anagana wixii dadkii bixiyeen in Ilaahay say khayr wax khayr leh ugu bedelo. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo deeqdaasi la wareegay ayaa ka mahadceliyey sida ay bulshada reer Qoyta ay taageerada buuxda ula barbartaagan yihiin ciidamadooda. Waxaa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaanu ka gudoono oo kala wareegno gudoomiyaha degmada Qoyta xoolo dhan 8 neef oo adhi ah oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan 4 loogu talagalay in gobolka Togdheer uu sameeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiida hore ku jira degmada Qoyta. Gudoomiyaheeda guddida kale ee maamulka ee degmada, dhammaan dadweynaha degmada Qoyta, waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee faxalnimada leh ee deeqsinimada leh ee maaragtay ay u soo guteen hawshii 4 ciidanka qaranka ay ugu talagaleen, iyagoo keenay ilaa hadda degmooyinkana soo gaadhay ay tahay tiradii ugu badnayd. Waxaanu yeeli doonaa 2 cisho ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo inaynu ku dhammaystirro dabadeedna aynu ku gaarsiino ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland jiid hore ku jira oo aynu ugu talagalay maadaama ay bil rabaan tahay inaynu maaragtay 4 wanaagsan aynu u sameyno. Waan ugu mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ee ay ciidanka qaranku gudanayaan waxa weeyaan ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si kastaba ahaatee, waxaa maalmihii u dambeeyay isa soo tarayay deeqo kala duwan kuwaasi oo lagu afurinayo ciidamada qaranka Soomaaliland ee jiidda hore. Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.